Urekela Manow shalati ka dhacday golaha shacabka waa la yaabay dadweynuhuna waa ku diirsadeen iyo intii damiir fiican loo ka damqanaysay xumaanta waxayna yiraahdeen shacabka Soomaaliyeed gartu maanta ma seegin waqtigaas ku gaaban war saddex sano iyo bar tilaabadii ugu horeysay oo lagu farxay oo baarlamaanku qaaday bay ahayd arrintii shalay war baarlamaan tilaabo shalay ma qaadine guddoonka baarlamaanka hor istaagay xeerkii lala yaabay hadda ka horna golaha wasiiradu waa ansixiyeen baarlamaanka haddii la hordhigi lahayna inay ansixi lahayeen dhici karta arooda runta haddii arkaynos ilaahay tusimaxa ka rabtiin aryaadhaha waan weyn ilaa la gowraco indhihii sucirka ma arkaanaa la yidhi warar waxaan u maleeyey madaxda soomaalida sida caqligu uga maqan yahay marka muddadu ku soo dhowaato ayaa miyirku ku soo noqdaa waraanii waxaan u maleeyey sharciga baarlamaanka la horgeeyey iyo kufsiga xariga goostay inay iska warqabaan yaa aroo mashruuc miya qandalaas lagu soo qaatayne warxiriir baa ka dhexeeyadaasaan ku xasuustay hargeysa markii la ansixiyey xeerka kufsiga ayaa inan la kufsado u dambaysay warwarka hala waalan waxaa la yidhi mar haddaad giriifteen gacantana ku sayrteen xeerarkii guracnaaye gaalla joogtu wadeene golaha lagu wareeriyey guddoon baarlamaanow go'aankiinnu waa guul iyo garasho qiimo leh aryaadhaha shalay guddoonka baarlamaanku arrin wanaagsanay qabteen waxaana gandaal horuu yidhi garyaqaanno diinliyo arrin guurti loo maray indhaargarato loo diray waxaa laga goleystaa inay guullo hoyatee sharci gabaydhac diidiyo guddoon wacan cadaaliyo gar allow yaqaanaa geesigii shaqaystana lama garab wegliilo godob lagama raadshe xaq waa loo garaabaa waxaa galoon la yidhi ninkii gabarshu kaansada hadduu yahay gayaankeed lama garab wegliilo godob lagama raadshe waa loo gurgeeya warnimay oo xeerkan gabadha wasiirka ka ah wasaaradda haweenku baarlamaanka daba waday muddada dheer markay maaro u waayeen guddoomiye maxamed mursal wuxuu yidhi horta waxaan nalagu wareeriyey ka xishoomayne maanta waa idiin akhrinaynaa oda cabdullaan ka maqli jiray ka xishoon maayo xabadkan uga roogsaae shala ma tiyo karaa baarlamaanka ka dhacday kadibna guddoomiye wuxuu akhriyey dhowr qodob oo aan la aqbali karin lana akhri karin isagana duruufu ku kalliftay annaguna hadda aanan ka daba sheegi karin war guddoomiye ku-xogaanka muudee wuxuu yidhi ilaahay aan ku dhaarsay wuxuu guddoomiye akhriyey miyaad rabtiin inaa ansixino arooda waxaa kaloo siri muuday waxaan wasaq waayo ay naga daba wadaan mana aqbalayno gaalaana gadaal ka soo riixayso sharci gaala ninkii rabana gaalada ha aado diinta islaamka waxay diidan tahayne dastuurkeena ma ogola warwaayaan culummadii warkooda la waayey oo malaha guryaha ku gambaneed maanta waa isu yimaadeen waana u hambalyeeyeen tallaabadii baarlamaanka hadda ka horna xeerkaas berigii la keenay waa kuwii ka digay marka guddoonka baarlamaanka waqtigaa ka dhammaadaye hadda taageero waa heleen war xeerkan mar horaa la diiday xukuumaddan sharci darrada ku shaqaysa oo ka faa'iidaysanaysa fursadda hadda miya horta guddoonka baarlamaanku xukuumadda ay rideen inay wax u keentay siday ku ogolaadeen alla ilaahay aniguna beriga waxaan dhihi lahaa abaal ninkii gaarta guude go'aanka baarlamaanka guul abaal ninkii gaarta guude go'aanka baarlamaanka guul war go'aankii baarlamaanku kheyre xilka uga qaadeen miyaad guul ku sheegaysaa war kheyre laftiskiisu yo waxaana ku habi jiray war kheyre waa musharax madaxweyne hadda godobaa ka gelina aroo bilaash xeeta inas yahay cid moog ma jirto xasan shiiqaa sheegay aryaadhaha ha ilaabina sakiir siyaasadeed inuu yahay nasan baloolshaa sheegaya warwar ma haysiina maanta madaxweynaha galmudug qoorqoor oo ayaantan aad u malaysa inuu shaqadii madaxweynaha hayo sawirka miyaad ka fahantay cabdikuusow war waxqabadkiisaan ka fahnay dhegayso maanta wuxuu khudbad u jeediyey guddiga joogtada ee aqalka sare oo guddoomiyihii ku-xigeenadiisu gabjoog ka yihiin wuxuuna yidhi wadahadalkii muqdisho uga socday madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada waa socdaa meel fiicanna waa marayaa welina waxbaa la ysku hayaa aqalka sarena waxaa laga rabaa matalaadda gobolka banaadir inay ka dhex muuqato aqalka soo socda war madaxweyne qoorqoor wuxuu kaloo yidhi galmudugta cusub muddadii yaraad ay jirtay guul weynay gaartay soomaaliya oo dhanna waxaan u rajaynayaa guul war ra-iisul wasaarihii ma sheegay war naga aamusa asagaa ra-iisul wasaare haddaasoon ah warnimaya waxaan idin weydiiyey horta galmudug cirweyna saddex sano iyo badh bay ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha keligeed haysatay in loogu celiyana
way rabtaay wargabosow eedaasi kama imaane yaa ku soo dhiibay waniga waxaan leeyahay shirki madaxda furme bulshada shacab iyo duq iyo shacabigu wada dhowraye hadana shuush iyo sas iyo shakiga laga wada qabo adoo runta sheegayoon xaqiiqada sheelino sidii shakhsiyaadka noqon jawaabaha shaaciyo maxaa laga shoorayaa qorshuhu shabaq daysi iyo shaxaad muddo kororsi iyo tan gaara uu sharatan iyo sidii shalay horemiyaa ninkii shilimaad wato codloo shuba gadan karaa shaxdoo badi jiray miya waraarintaas khayra lagu riyay adina waxaan u malaynaya in golaha buwaani laga saara war waxaan ku riyooda shirka ku jawaabayo dhahaya war cabdikuusoo war ma noqotee beesha caalamku waxay dalbatay in shirkada intuu socda lagu soo kordhiyay saamilayda kale ee siyaasadda war guddoomiye maxamed xasan xaad wuxuu yidhi dalka musuqmaasuq ayaa ka dilaacay waxbarashadii waa la musuqmaasuqay xilalkii waa la musuqmaasuqay dhaqaalihii waa la musuqmaasuqay xataa taageeradii turkiga waa la musuqmaasuqa uu yidhi aryaadhaha saddex sano iyo barkii la soo dhaafay musuqmaasuqowsan xaad arkina oo beriga sheegaya xoog yahay war waddankaa ra-iisul wasaare la'aanahe maxaad u la yaabaysiin war adinkoon daalin waxaa la yidhi haddaad been badan taqaan dadkaaguna baahan yahay bandhigo bulshadana u sheeg barwaaqo anaa sidiyo xuruuf wacan boor ku qoro baddana maraq ugu tilmaan muufana buuraha ka yeel adaa boqor noqo kare belo falalo belo aro beera ma tabatido war waxaa la yidhi haddaad aragto waddan derbiyada lagu qoro cadaalad sinaan nabad daacadnimo midnimo horumar guul wada jir intaasba kama jiraan haddana derbiyada madaxtooyada soomaaliya ku wareegsan intaasba waa ku qoran yihiin war halkuldhigyadaasi aniga tii igula la yaabka badnayd waxay ku qorayd deembaagyada difaaca ciidda lagu shubay madaxtooyada hor yaalla mid ka mid a waxaa ku qoraa soomaaliya guul war taas maxaad ka sheegaysaa miyaadan arkin guri qarax dunshay derbi yaroo ka soo haroo nabad iyo nolol ku qoran tahay aryaadhaha samigay cabdullo shirbaayay waxa uu yidhi ow nin dar allayaa dulmiilow miyaa wax leesugu deeraa nin dar allayaa dulmiilow miyaa wax leesugu deeraa aye allahayow nin daacada allahayow nin daalina deeqdaada ha uu siimin aan maqli jiray wargooyo saacadda laga bilaabo miyuu waabirayaan kugu daray anna sharma boytiimaan ku daray anna falaasku heestoydaan ku diray war waxaa la yidhi kollay haye maahano ifkay ka xarootayo xaqiiqa lagu arkaye xawaalka cadaaladdan ilaa hala goobaye xageeba uga jiraa war cadaaladda aad raadinaysid mudiciyaa madax ka gaboosa weydii war miyaan hore hadraagu oran aakhira cabdow awrkii cirkii iyo ururkiiyo laxaahay ku ag xidhante marka aakhire ka hor cadaalad arki maysa war soomaaliya cadaalad ma taala meel kastoo la joogee soomaalilan wariyihii raadio kulmi ee xidhatay ilyaas cabdi cali xalaya xabsiga loo taxaabay hayehe af daboolan dahab miyaa laga maqlay mase cirka u fiirisha war maantana maxkamadaa la horgeeyey xabsigaa lagu celiyay tiri maxkamaddii arooda maamulihii astaan t v cabdimanaan 61 maalmoodaas xidhan yahay ilaa iyo haddana lama sheegin dembigaas ku xidhan yahay maxkamaddana waxay tidhi kuma hayna eed marka ilaa iyo hadda soomaalilan waxay ku haysata lama oga war waxaa lagu haysta haddaan laysindhatirayn waa la yaqaanaa saxafi aamus weeye wadhamaya war ma haysaane soomaalilan waxay tidhi nin fahad maqlay cabdimanaan dayn maayo war cabdimanaan ilaa ra-iisul wasaare la magacaabo maxabsigaa lagu hay rabaa siyaasiga xaqiiqada qarshiyo wariyo soo sheega waa eray su-aalaha bulshada iyo uga raqi doona arooda cabdixaanshi iyo xasan sheekh maxamuud kulankoodii shalay iyaa war ka haayane war war ma haysade madaxweyne axmed madobe maanta wuxuu tegay madaxtooyada labaad ee soomaaliya guriga xasan sheekh maxamuud waraayaanta sheekh shariif yaa arkay war war ma haysiine heshiiska carabta iyo israa'iil gaar ahaan baxreyn iyo imaaraat washingtona maanta lagu saxiixahaa la yidhi donald trump ana gudloomiye ka ah war war ma haysaane dhallinyaro carbeed oo dareenkooda ku muujinaya sawir gacmeed waxay soo qaateen naxash ay ku qoran tahay jaamacatul carab janaasayna inta ku dukadeen oo xabaalaha geeyeen bay waxay ugu duceeyeen allah u naxariista jaamacatul carab oo ayaantan xaraarugaysay waa geeriyootay waraabiye axmed waayaanna mana soo aadin annaguna maana aadine ma tigreeya wareeriye arka wadis election niil wuu ahaa tiqaqdhille war maanta xudur agtiisa culimo qur-aan saar u socota ayaa qarax lala kiciyey war nimanka culummada laayay oo dhahaya diinaan u dagaalamaynaa se isu waafajiyeen labadaas aduu ninkii inta caseeya dilay sarkaal shisheeyaan dilanna yidhi siduu isu waafajiyey detaasi waa is
iskacadahay isaga laajiya war aniga culimada soomaalida waxaan dhihi lahaa casiiskiina unto qura caabudaad mudane caalamkana kitaab buu u dhigay caraf laho weyne culimaadiinkii sharciga lagu xuseynayey ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane jidka lagu cartami maanta waa sabab cadaabeede carab laabna qiil ma laha iyo waan cabsanayaay xaqa noo cadeeyay runtan idinka maarmayn aryaa xaqu waa kuu cad yahay culimada ganaaha ku taagana cadowga iska celi waryaa ninka maxaa saas ula gabay fiican buu tiriyey ورعيش هذا واسستين حشوده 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 ورعيش ه